madaxweynaha maraykanka jo biden ayaa la filayaa inuu si rasmi ah xasuuq ugu aqoonsado dil ay boqortooyadii cusmaaniyiintu ugu geysteen dad armeeniyiin ah waxaa sidaas arbacadii sheegay la wareediyo tallaabada biden ayaa la filayaa inay ka cadhaysiiso turkiga islamarkaana sii dhaawado xidhiirka labada dal ee ka wada tirsan gaashaanbuurta nato go'aanka biden ayaa sidoo kale jebin doona siyaasad sannado badan uu aqalka cad adeegsan jiray oo ahayd in aad looga fiirsado ereygaasi wuxuuna iman doonaa xilli ay ankara iyo washington isku hayaan dhowr arrimood oo kale biden ayaa ereyga xasuuq ku soo dari doona war saxaafadeed uu soo saaray 24-ka bishan oo ah maalinta caalamka lagu xuso dhacdadan sida ay labo ila wareed ku sheegay reuters turkiga ayaa qirsan in dad armeeniyiin lagu dilay boqortooyadii cusmaaniyiinta markii uu isku dhac dhex maray iyagii ciidamada cusmaaniyiinta intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida hase yeeshee waxaa dood ka qabta tirada dadka lagu dilay waxayna beenisay in dilku ahaa mid abaabulan oo safmara una dhigma xasuuq tobaneeyo sana ayaa qaraaro laga aqoonsan lahaa xasuuq armeeni waxay ka soo gudbi waayeen kongareska maraykanka waxaana madaxweynaha maraykanka ay ka reebtoonaayeen inay ereygaas adeegsadaan sababo la xidhiidha walaacyo ay ka qabaan xidhiirka turkiga madaxweyne recep tayyip erdogan ayaa xiriir wanaagsan la lahaa madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump hase yeeshee weli lama hadal jo biden tan iyo markii uu madaxweynaha noqday tallaabo kasta uu qaado biden oo dilkaas ugu aqoonsan yahay xasuuq way sii dhaawici doontaa xidhiirka labada dal ee ka wada tirsan nato sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda turkiga maxamed cali aden telefishinka madaxa banaan star tv